بالبالاتشي ميديا. بوك غالبا بقى لك رشوة دولارية. لا هبلا. balantiya xumeyn leh ayaan banaanka ay suurtaaga anigoo macawis xun xidhan waadiga haa walaftayda dee baanked bay igu ruxday bisad bayaarka mayso ninkiigaa weynaad arkaysay socda ee aad arkayso bedu maana bedu ayr bedu min hina yadan bihaad mihayn wariyaa haa bal maanu samaynay bashar baan waxaynu bariid aanu shidno bishaaran wadnay bil khayr mayna tiraahdo dadka waa la bukhraayo waa la baashiray laba baal maratay hasaawan wadno sheekaaba nuu socnay lin qalambaa weyna waan hanjiri bariga oranaya waanu moogtay khatara haa inaad erwaayo al ninkii waalay aniga mid yaro qurxeed iyo qababaalka iyo jooga haa haddii aad qudhu yeeto saliid ay ka qubanayso haa ayaa la arko qalbigeedii iyo keenu isku soo qaatay labadii waad meed isku xamaalatay haa adigu mayna la hadasho waad leedahay aad u timiibay admiiga ma hayle ha admiiga ku qaado gooy ma hadda baadiye ha warka taadu gooy ma hayle waxa la khriisana garab baaye waxa ku bitaacin weer wax iga si daraa ugar waliba saasan waliba gaadiba ka tagi safar baa soo galayo halaan soo iibiyo socotaan ahaba bergad gaadi ka tagtayna ugu bergan gaadi ka tagi ha allah inaad er baar cad baan ka qadayo baasta qaalisana bir dad oo sarifnayn ba beled laga qaalay taa taago beled halaga qaalay beled yar baa lacag iga qaaday sar aan la sarifin ba haw oo nini soo dhiibo laysiyay ma garat war aduna ka yeed tii hudheel buu haa halka ku yaala tii magaalada ilaahay cun bay nagu yiraahdeenoo ninku mi waalay taalaanada qool iyo basbaas bay ku deerana khudaarta berber taalo bilaadhadan mid ahayd bidow wadno haysata markii tabara dhismaan galayba in magaalada waa la qabsaday markii tanbe dhismaa ha dhismaa ka war dhismaa ha ugur diwaan bilixsanay wariyay oo maanta aniga ka beerta ha ma kana way ka taranba ba ma bolor beer ka dhimti wariyow kaalay ninkan waxa ninkan aan garab aanagay wariyaa haa ninka ma ninkan beer sa iskale haa ka baa weeyo door iska daayo siidan iyo orodo arwaayey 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 aniga waan arwaan ku uray dadkani waa iska wada socdaan arwaan ku uray kala darantiiray idhageyso inaad waan bilixsanay hada bilixsanay haa ilaan isma maar qor wariyey deeli ku xataa ma gelin oo tii waa baaldi la qoshiye chicken beer ka u taaliye balaa guur la guraayey biito aad ku kufaysiye bidhi waayir ku jiita iyo biin yaro ku agyaan iyo sibiraad gudo mooto balaagaa ka madow dharka ka bahdilaya uwa pablishari leena tuxmo isla boodiya bidhikaalaha suuqiyo berlida kuu qoso bibiila ka dhiganays arma ninkaygaa soo qalda dawaaqayo saadahayo kobaynayo raxmeel laba kii reemiigaha waba fadhiiso waba na dhibaaxaynda ku caseey waba fadhiiso maxaan fadhiistaa waxay gelada wax naga qabsadaad ugu yini waxaan ka warmahay soo leele waxaan bakhriisa ka bay maahay hayraad mid kale waa dacayday inaad ere gabadh gabadh ka daa yar ninkaaga madax shooney anigii baad ileedahay daba kugu taale dadku daba wada leey dabada ay wati dabada dad baa ku tala dad baa wada tay waxa la waxad ka sheekeyn sabab aad in kaaga hermiga hayaan garanayne yaader geena la socda ma suugaatii xikmadii baan ka waramay suugaatii xikmadii baa sharafta ka qaadtay laga tagay beeg xooluna tabayni kana tan waxaan ugu salaamay ugu soo saaray bariyaa ninka ka beer kale iyer baa ka ila waa beenaala ninka tuug wey mariga ah qayb ka garaasabe waa u beenaala yahay wata magaalada waxaan yadii waxa ka galay adiga waa war waad ku digayna war isku ma hayso waxba loo digay gabadha la rafci siida orodo way arniyo kaaray hadan akhra qaan liyo kaari tii magaalada buu walaatay ba
war dadkan tii wada washay imika ma inagu halka joogay war kale isku keen tiraya war kale aad u hore wax loo isadka walaa isku xantaayo mid baa loo tagaa saax lagu akhriyaa ku kala wax lagu soo akhriyaa waxaan la ifkarinno waxa baasha leena wax hor imaaya wali kan badiisa ka baxo ha waxaan aad akhriyeeso halka ku soo baxo ku darso wali ma ilaadir biriga hore qarabaawiga ama qaraas rimiga ha jiray Allah biriga khatar baad biriga di qaraas taayada indigtiigari xas biriga leen mu shaqayn jirni soo inaad rimiga qaraas sadu la qabsatan la yaa anaa inaad barriyer joogno garow iyo baasta cunayna ayuu baa ciyaar la bilaabay halka joogteen inaad waxaan joogno xaragil anagoo baryar joogno garow iyo baasta cunayna ayuunbaa ciyaar la bilaabo baalahaanu ka yaano musaskaanu ka boodo waxba yaano ku daalno hedhayaan ku xiijina anagoo tirisayno hadda mid ka tagaya mid ka taabta la caawa ayuunbaa ina tiirkan oo eegto inaan tiirkan aad moodo ka tilmaaman ciyaartu dhex u taakada la eegto tirigaad kuma taasho ayuunbaa lacday tun kayga aarmiyad baasha ahayn maxaa baasha ku taagay miyaarad beesha aqooni ogar ya waliyaani kale waa beeraley weligii badal kama heesi weligii waa manuu boosu waliyaani kama yafkaran waliyaani ama wala beerta go store si daynaa der ya waligu waxaan waxaan noo shigmade waa noqonaa waxaan soo yaraada soo tootayna bari wadi wadi ka wadaynaa der oo anna ina der nab balawaaskan ciyaartii buul xakay naqasayee baasha madinigeen oo baasha maxay ku tooni buulkaygi madinigeen buulku waa bakan tooray baahay na mari barbar kaan iska raad walaba dini ha buulkiina beena dhisayee baashaal baan ku gaad fowdisay buu kasii soo salamay ka baxsii soo barkamay ku tulturto dadku waa kala qaabeen nagoo qalbiyaal furan hayna ayibay hooyadeed bilinkeedii oo sidii xoor la budeeyey xubada bowda ka hayso balay oo iska cinaysa ayibaa buulkii ku bilowday inay waxba kaa gurxamayo balaayad wadataay baastaradii naga soo bax aniga ay darantay islaantii boogti haari aadar ma garatay hadda yaa kowdhadi waryaday haynaadir yaana ana bakhri saaxba ka karar baa yee haynaadir yaana ku oran rugby ka sheekay dubare banaadhood bergad baabuurka ka dagtay ha igu soo celi halka maxaa tiri bergad baabuurka waarniyo waxaan ku niray inanti baan kaaga sheekeynayni kolba mid xarar ayaan soo galayay kowdati inanta waxa loo jiray ina budle haw may garatay hada ila way ina budlo oo midan baqan inuu bilnaan ma ka qaanay islaanti way ugu baaqday ka afriis iyo cidda buurka ma joogtay balaay ku kowantay orod beesha ka saaxo anta ma leeyahay soo tarayniyo waar bay garatay waar kowdi ha kowa kowa war islaanti way bibatay qayle afka buurto beesha bay ku dhacdo rag barbar leeyda gudiyo tooriya haysta odayaal wada boqor abaaliga saay aba hada wax weyn ba arka waxana ka daranaa dayab wax weyn haw al ayo aage aan ma arkaale arkay rubuwa ana dhale ana dhale beersan aan u tacbe ni kale mituu ba manigu ha inaad raad ku fantay nimada tuubnimadii ba dhaba ya ya sabal qalaani tuubnimada idii waxa ay gani dad ka baxdo ha inaad waxa la soo gashay ninkaagi maxaa wasdiye gabiga gel jira ha inaad ee hadde ya tii niu kale aya barlin iyo ka sheekay barlin tii soo maamula ba halka hukumaay barlin oo kale kan yiri muxaad ka keentay wana ka bargaraysa al al oo niu kan kuma eke ariya warhaade waxa loo dhalaad ku sheegani loo dhalaad ku dhaxay aruuraha kan haysanayo nabad galiyo waa balaar darro aruuhan muxuu aaniyo kala kala ka bixin kala kala ka tababa kala meem ka deel baxwaan iyo walaale mulumaye tu tigeen yahay meel aray ugu dhiman oo waxa ka baxliyo oo xagan aad waayay tan mar ee shab silig baa sawir xisan wada leeyde xagan ka baxan leeyda haya ka bax abu walaal leeydo ha barta ka bud heer hay meelan een oo im keenan dhita yaa warwaye nabad galiyaniyo ar ka saxraa balbaab ar ka saax ayay waxaan ku haryaa haryaa ooyade
dadka deebariga hore waa loo kala sheekeyn jiray maano la fadhiyaad hadal nala soo gelay imka mabuun baa laysa waayay imka kabayadiiba sheeganaysa oo mabuun baa laysa waayay waa kaanay ha wareede ha iyaran ku qaxsiyo hay arimaas la wado fashilay wuxuu baaya hadlay ha dib u baa dadaw roosin ka baxnay yar way kabayay wana sheegan hadda ka bacinteeda ku dhayaan aad ma ku aanu ku tirin uu ku waayay ma wuxuu tirin yar oo gabadha ka baxay oo roosin sidaas yaa asa saadi oo kaan mana lahabad ku tirin baad gabayadiisa aad aniga yar iyo laakiin kabayay wana sheegan لكو ها بير سادم لكو غرني والله لكو غرني اخو ما دوحي فتا دهلنك لو لكن وحن قور كو برتي هل ابو غبي ولا سميس بل شيخني بالله اذا غبيان وديبني عربا نوكي بالله ما قالنا داوني ما بعرف اصلا يلا ما انا قاعد تعرف مدي دي بالله باي بير سادم بير تعال عادي وين اسمه بير سو اش قال ايوه وحن كوري وحن كوري ام غبيان بدل ما قال افرا فر بيرو ديبا والله بيرو ديبا افرلي xataa waan ku ahay maalin walba oo soomari haa waxa uu soomara waad ma farli haa iga taabo halkan ana kugu soomari doon way anigu gabayada de kuwi waa raqaniga hoyaalay hoyaalay abasiinki gidi ay oo yini afarli baa ku dhayshada waxay hadla barroosa oo ma wax dooraysa inaan baa soo miis uma baahna reer dadku nasoo doosaa noo gudan way ilaahay qaliir aad iyo aan kaagan afarli aad iyo aan kaagan afar diinaad aad inba baa sidoo aan kaagan ay dadka qabsanaya Bal Balaji Media.